kulanti wacan saaxiibyaal halkana waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya hadda markii ugu dambeeyay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhalla joojiyay waxa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka samirsiyo cidda u magi doonto ma aqaan inta la yimaado in xabad lagala daalo gudoomiyaha golaha shacabka dhaban cad oo isku day dil ka badbaaday caawa xildhibaanadii ceel waaq oo meel lagu dhaariyay la waayay jidka Muqdisho lagu arkayay iyagoo kitaabo wata halkee lagu dhaariyay ugu dambeyn warka ayaad ku daawan doontaan xildhibaanadii lagu doortay garbahaaray oo iyaguna caawa hotel Soomaali lagu dhaariyay xiisad ka jirta magaalada Muqdisho amaanka xarane iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo bil Soomaaliyo aad loo adkeeyay iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenan balse markii hore saaxiibyaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka daawateen oo dhameystiran aynu ku bilownay gudoomiye dhabanacad ayaa isku day dil caawa ka badbaaday gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu caawa ka badbaaday isku day dil isaga lagu qaarijin lahaa gudoomiye dhabanacad ayaa waxaa soo weeraray kooxo beesan xilli uu ka soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kuna soo jeeday xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa waxaa la sheegay in daqiiqado kooban xabado lagu furay gudoomiyaha balse uu ka badbaaday hase yeeshee dhaawacyo ay soo gaareen staafkii la socday gudoomiyaha sida xogta aan helnay ay sheegayso lama ogaa ilaa iyo hadda ee halka la geeyay gudoomiye dhabanacad oo weerarkana caawa ka badbaaday iyo halka ay ka yimaadeen ciidamadii soo weeraray intaba balse siyaasiyiinta qaarkood ayaa qaba in weerarka lagu qaaday gudoomiye dhabanacad ay tahay mid siyaasadeysan isamakaa lagu doonayay in isaga lagu qaarijiyo oo nafta ah lagu dhaafsiiyo sidoo kale waxaa soo baxday wararka sheegaya in gudoomiyaha markii uu dhaariyay xildhibaanadii ceel waa kadib oo ka soo baxay garoonka diyaaradaha ay dhexda u galeen ciidamadan gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka dhaban cad oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkan ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda balse arrintaas aysan ahayn mid ay ku joogsanayso howlaha doorashooyinka ee dalka iyo shaqada ay qaranka u hayaan gudoomiye dhaban cad muxsin qudhiisa cidda soo weeraratay rasmi ahaan ciidamada dowladda qaybta ka tirsan yihiin iyo halka laga soo aabulay balse waxa uu sheegay in ciidamada dowladda qaar ka mid ah ay soo weerareen sida hadalka uu dhigay waxaa la xaqiijiyay in gudaha ay ka dhacday rasaas waxaana bastooladihii laga qaaday ciidanka galay hoteelka lagu dhaarinayay xildhibaanadii ceel waaq lagu soo doortay waxaana markii dambe lagu wareejiyay dhammaan hubkii la soo qaaday howlgalka admi sector 1 iyo taliska booliiska ee garoonka Adana Cadde hadda waxaa bilowday baaritaan ku aadan weerarka lagu soo qaaday gudoomiye dhaban cad iyo ciddii ka dambeysay intaba gudoomiyaha oo markii warbaahintu la hadlay wajigiisa ka muuqanaysay qalqal iyo cabsi weyn oo amni ayaa sheegay in arrintan aysan ka hari doonin isamakaana baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonaan halka laga soo abuulay ciidankan ujeedka waxa uu ahaa iyo sababta loo weeraray gudoomiyaha iyo ciidankii uu watay xaaladda amaan ee magaalada Muqdisho ayaa faraha ka sii baxaysa waxaana arrintan ay muujinaysaa in walaaci amni ay qabeen xildhibaanada cusub uu banaanku soo baxay oo qaarkood dabaaldi ka hor sheegay in lagu hanjabay dil kadib markii loo soo diray fariimo muujinaysa in la qaarijin doono sidoo kale doorashada ay lagu wareejiyay Villa Hargeysa ee la geeyay tanada Visioni ayaa la sheegay in sabab amni lagu wareejiyay Villa Soomaaliya isamakaana la geeyay howlka tanada oo markii hore lagu dhaariyay xildhibaanada arrintan ayaa muujinaysa walaaci amni xitaa iska daabiladii ay ka soo carreen xitaa garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho iyo halkii tendada ay ku taalay ayaa markan si weyn looga cabsanayaa qalqal kooban ayuu mar qura galay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho gabi ahaanna waxay saagay dulmadeedii gudaha iyo kuwa dibadda ee garoonka ka shaqeynayay sidoo kale ciidamada amniga ayaa gabi ahaan xiray xeendaab ka xalane iyo sidoo kale agagaarka tendada Visioni waxaana socda baaritaan iyo howlgal ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka iyo kuwa amniga Soomaa iskaashanaya si looga hortago weerareen qalqalgelinta amniga ah maadaama maalinta Britain la filayo in doorashada golaha aqalka sare gaar ahaan gudoonka lagu dooranayo ka dhacdo hangarka Visioni taas oo haddana amniga si weyn caawa loo sugayo ciidamo fara badan oo amisam oo lagu bedelay admis iyo kuwa booliiska ee garoonkana ay hadda buux dhaafiyeen agagaarka tendada amnigana ay si guud la wareegeen gudoomiyaha ayaa sheegay in markan amnigiisa uu halis ku jiro isla markaana uu ka baaday isku day dil dhinaca kalena xildhibaanadii ceel waaq lagu doortay ayaa meel lagu dhaariyay la waayay kadib waxaa la arkay oo jidadka Muqdisho la taagan kitaabo balse ugu dambeyn halkee ayaa lagu dhaariyay xildhibaanadan haddaba arrintan ayaa waxay mar kale muujinaysaa
in doorashadii iyo khilaafkii gado ay dhan dhacday isla markaana gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka u dhaariyay xildhibaanadii ceel waa ka yimid taasi oo ka dhigan final leferay kama qodna welina dooda doorashooyinka way sii taagnaan doontaa waxaa magaalada muqdisho lagu dhaariyay 16kii xildhibaan ee laga soo doortay magaalada ceel waaqi ee gedo ee jubbaland taasi oo ka dhigaysay inay yihiin xildhibaano sharci ah oo ku biiraya baarlamaanka maadaama gudoomiyaha kuwtanadu dhaariyay dhaarintii xildhibaanadan ayaa waxaa ee goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka axmed dhabancad iyo xogeyaha guud ee baarlamaanka ee golaha shacabka cabdikariin cabdibuux waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee fate xildhibaanada 16ka ah ee la dhaariya ayaa sidoo kale la siiyey kaararka aqoonsiga taasi oo u fududeynaysa inay ka qayb galaan kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka 18aad ee soomaaliya xildhibaanadan ayaa 3 bishan lagu soo doortay magaalada ceel waa kadib markii guddiga doorashada heer federaal ay go'aamiyeen inaysan doorasho ka dhici karin magaalada garbahaare oo ahayd deegaan doorashada rasmiga ah ee jubbaland dhaarinta xildhibaanada iyo siinta kaararka aqoonsiga ayaa ka dhiganay soo abjarantay doodii ka tagnayd doorashada xildhibaanada gedo iyadoo ay jirto in xubno kale lagu doortay magaalada garbahaare dhinaca kale xubnihii lagu doortay magaalada garbahaare ee gobolka gedo ayaa iyaguna caawa lagu dhaariyey hoteelka sil ee gudaha magaalada muqdisho halkaas oo ay ka dhacday dhaarinta munaasabadan iyo in xildhibaanadaas ay iyaga noqonayaan xildhibaano rasmi ah maadaama ay dhaariyeen ee xubno ka tirsan guddiga doorashada ee heer federaal weli waxaa taagan qas iyo isjiid dheer oo dhanka doorashooyinka ah waxaana bannaanka u soo baxaya in arrintan ay khilaaf hor lagu sii abuurayso doorashooyinka soomaaliya xildhibaanada caawa lagu dhaariyey ee magaalada muqdisho ee laga soo doortay garbahaare ayaa gaaraya 16 mudane waxaana dhaariyey sida la sheegay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo kaararka aqoonsigii shahaadooyinka siiyey balse waxaa loogeyn halka ay dhaartaas iyo shahaadadaas iyo kaararka ay wataan bay laadi doonaan maadaama guddiga doorashooyinka iyo golaha shacabkaba gudoomiyahooda ayay isu jiro dhaariyeen xubnihii lagu doortay magaalada ceel waaq hase yeeshee weli uu taagan yahay muranka xooggan ee doorashooyinka soomaaliya iyo sidoo kale isabaqabsiga weyn ee hareeyay doorashadii gedo oo hadda u muuqata in roob leh iyo sidoo kale madoobe damacoodii uu hirgalay balse weli ay ku dhegan yihiin xubnaha kale ee ka yimaaday magaalada garbahaare taasoo fashilinaysa isdoogii ay rabeen in doorashooyinka soomaaliya ay kula wareegaan maxamed xuseen rooble guddiga doorashooyinka heer federaal oo muuse geele horkacayo iyo xamudoobe oo 16kii gedo gacanta ku dhigay balse dhaarintaas si weyn shaki looga muujinayo iyadoo weli qeyladhaan xooggan ay taagan tahay la arki doone in xildhibaanada dhaariyey ka qaybgeli doonaan doorashada golaha shacabka ee 17ka bishan ka dhacaysa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya dhinaca kale xiise ayaa ka jirta magaalada muqdisho ammaanka xerada xalane iyo bila soomaaliyana aad ayaa loo adkeeyey xiise xoggan ayaa ka taagan garoonka muqdisho ee diyaaradaha iyo xerada xalanaba kadib markii halkaas lagu weeraray gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka iyadoo ciidamo fara badan lagu soo daadiyey agagaarka garoonka iyo xerada xalanaba baabuurtan loo diiday in gudaha ay u galaan garoonka iyo xitaa agagaarka ee xerada xalanaba taasoo muujinaysa in walaac amni uu jiro dhinaca bila soomaaliyana heegan buuxa ayaa la geliyey dhammaan ciidamada koofiya cas ee waardiyeeya ama suga ammaanka bila soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in weerar lagu soo yahay bila soomaaliya sidaasna heegan lagu geliyey ciidamada sida xogtaan helnay ay muujinayso ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud doorashada soomaaliya waxay mar kale u muuqataa in weli khilaaf uu taagan yahay maalinta beritaanka doorashada dhacaysa aqalka sare ayaa si weyn loo falanqeynayaa caawa weerarka gudoomiyaha golaha shacabkana waxa uu noqday arrin kale oo hadalayn ka abuurtay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey guddaha saaxiibyaal waa nagayntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo.